maamulaha shirkadda dahab shiil group ee gobolka Sanaag ayaa maanta xarunta agoomaha ee magaalada Ceergaabo ee hay'adda samafalka geeska Afrika gacanta ku hayso ku wareejiyay deeq lacag ah oo dhan $200,000 taasi oo shirkadda dahab shiil ugu tala gashay inay agoomaha xaruntaasi ku nool ay ku ciidan munaasabadii lacagta deeqda lagu wareejinayay oo ka qabsoontay hoolka xarunta agoomaha ee magaalada Ceergaabo ayaa waxa ka soo qayb galay maayirka degmada Ceergaabo gudoomiyaha shirkadda dahab shiil maamulaha hay'adda samafalka geeska Afrika ee gobolka Sanaag culimowdi waalidinta agoomaha iyo caruurta agoomaha ee xaruntaasi ugu horeyna waxa halkaas ka hadlay maamulaha hay'adda samafalka geeska Afrika ee gobolka Sanaag Cabdullaahi Maxamed Axmed shirkadda Dahabshiil Group runtii maanta waxay daah furtay barnaamij aan hore looga hirgelin boardanka ama agoonta Ceergaabo oo ah inay maanta wareejinayso oo agoonta ay ku wareejinayso $2,000 oo ay ugu tala gashay inay uga dhigto agoonta ku jirta boordhanka Ceergaabo oo tiradoodu tahay 10 agoon xaqul ciid waa bishii sadaqada iyo infaaqa insha Allahu ta'ala shirkada badan baa jooga maanta waxaan rajaynaynaa inay shirkadahaasi ay wixii tabarucaada ama ay deen noogu dhawaaqaan ama ay noo ballan qaadaan runtii agoonta ku jirta maadaama ay 10 tahay fasalladu ciriiri bay ku yihiin laba fasal oo kaliya baa ku yaala boordhanka marka waxaan u baahanahay fasallo waxaan u baahanahay dayactir lagu sameeyo boordhanka waxa iyaguna hadalkaysaga kala dambeeyay xubnaha isugu jira culimowdiin masuuliyiinta waxbarashada taliya ku xigeenka booliska xildhibaano masuuliyiin ka socda shirkada gobolka iyo xubna kale tayinta maqamba waxaan baaqbaan u dirayaa runtii war agoomaha Ceergaabo inala jooga waxaan u baahanahay in la kafaalo qaado in la isweydiiyo in wax la isku qorqoro runtii dahabshiil maanta arinta ay noo bilaabay in lagu wada daydo insha Allahu ta'ala dahabshiil ilaahay ha barakay Allah ha barakay sunnaha ay saaka jideeyeen isaaka agoonka u jideeyeen waxaan leenahay Allah ha barakeeyo waxaan leenahay qolada leedhka boqolkiiba uga dhigtay hortanka war bilaash uga dhiga baa cusrada ah ee lacagta haystana war waxaan leenahay dadka wax la soo agoonka wax la soo taro waxaan rabnaa inaan la farxano agoontan ka shakhsi ahaan waxaan ciidsiinayaa 3 ka mid ah agoonta ka shakhsi ahaan man ciidsiinaya insha Allahu ta'ala ka shirka ahaana waan la cashaynaynaa habeenka u dambeeya dadweynaha reer Ceergaabo ee caalamka kun kala nool khaasatan jaaliyadaha iyo ganacsatadaba waxaan leenahay halkan agoon baa lagu haya waxaad bixin kartaa $500 ama $600 sanad dhan baad agoon ka faal qaadanaysa horta arinta aan imika ku baaqaya oo aan saxaafadda dhex marinaya waxay tahay shaqaalaha gobolka oo dhami qof walba ha ku tala galo halka $1 agoonka inuu diyaar garayo anigu ku hadlayaa wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag waxa aan maxay ahay ka hawlgelinaa in aanu shaqaale ahaan $1 u jaro bishii maxay ahay agoonka Cabdiraxmaan Maxamed Ciise gudoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Haaji Nuur ayaa iyaguna halkaas ka hadlay kadib shirkadda Dahabshiil Group iyadoo ka duuleysa inay caawiso dadka daynta waxay go'aansatay inay ciidsiiso arruurta agoonta ee dhigata maxadkan kuwaas oo boodan ah xereysan haddaba haddii aan ahay maamulaha guud ee Dahabshiil Group ee gobolka Sanaag waxaan maamulaha maxadka Cabdullaahi Maxamed Axmed ku wareejinaya lacag dhan $2,000 oo aan ugu talagalay inay ku ciidaan kontonka arday ee agoonta ee dhigata maxadkan boodanka ah anagu dowlad hoos ahaan markii la yiri biyo bixin kari marino $1 shii khalafsiisa aanu iska aragnay aanu biyo waa free waxaynu qaban karno aanu qabanno aad iyo aad ayaa umaadsantihiin Dahabshiil Group aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa furi bay noo keentay laakiin waxaa wax ka badan baanu ka doorayna mar labaadka mar saddexaadka halkan galaasiyeer loo baahan yahay iskuulkii waa loo siin waa laynoo sheegay Cabdiraxmaanow inuu culiir yahay kuwa dibadda jira inay soo hoydaan baynu doonaynaa Dahabshiil Group waxaynu gaarsiinaynaa wax tar weyn gabagabadii munaasabadana gudoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Sanaag ayaa deeq lacag oo dhan $2,000 ku wareejiyay maamulaha hay'adda samafalka geeska Afrika ee gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.